safiirka Soomaaliya oo fadhiya dalka Djibouti Cabdifataax Saciid Axmed oo maanta ah raisul kooban ee siyaasada telefishinka qaranka Soomaaliland ayaa faahfaahin ka bixiyay safiirka xigeenka dalka Ruushka oo safar ku yimid Soomaaliland iyo meelaha ay soo kormeeray iyo ujeedada ay u yimaadeen Cabdifataax Saciid Axmed ah safiirka Soomaaliya oo fadhiya dalka Djibouti wuxuu faahfaahiyay xeerka wanaagsan ee u furmay Soomaaliland iyo Ruushka wuxuu tilmaamay inay tani tahay siyaasadaha lagu xoojinayo iskaashiga dhinaca maalgelinta iyo arrimaha xeerka caalamiga ah safar xigeenka ugu fadhiya jamhuuriyadda Djibouti ee dalka Ruushka oo isagoo uga wakiil ah ee Soomaaliya iyo Soomaaliland iyaga ayaa ka wakiil ah ee iyo waxa la socodnin advisor ah oo runtii ka sirsan diblomaasiyinta safaaradda ee runtii socdaalkaygu runtii wuxuu waha ama ujeedadiisu ahayd in runtii xiriirkii soo jireenka ah aan soo celinno ee waftiga aan runtii waxaanay soo booqday meelo badan oo taariikhiyana oo gobolka saaxiibada caasimadiisa Berbera ay ugu horeysa dhaqtarkii xaafadda Mooska la oran jiray dekedda oo 300 oo mitir ay dhiseen ee madaarka meelo badan oo beesiye ku lahaayeen runtii waxaan wuxuu ku koobnaa safarkaas ama u daarnaaba in aan runtii xiriirka xoojino soona cilmi xiriirka runtii muddada inta dheer ee laga joogay Soomaaliland iyo dawladda Ruushka aan rahama Ruush Russian Federation kaba runtii aan jecelnahayna inaan sii xoojino maadaama safarkan waa safarkoodii horeeyay rajeynayna dawlado kale runtii inay iman doonaan Soomaaliland runtii suu madaxweynuhuba markay la kulmeen oo sheegayba Soomaaliland waa open for business Soomaaliland cid walba oo timaado soo dhaweynayna waxa weeye dalkeenu wad ogtahay waxa ka jira shaqo aan fara badan 6,000 oo arday sanadba jaamacadaha ka soo baxa mashaariicdan investment la galiyay ayuu baahan yahay marka cid alla cid waxna la qaban kareysa runtii diyaar baan u nahay inaan dalka ku soo dhaweyno dawladda doonta waa haatay dowladda dhinaca kale wuxuu faahfaahiyay safiirka Soomaaliland fadhiya dalka Djibouti Cabdifataax Saciid Axmed meelihii ay kormeerka ku tageen waftiga safiirku xigeenka dalka Ruushka u fadhiya dalka Djibouti iyo ka qaybgalkii xafladdii shirkadda DP World ay kula wareegaysay dekedda Berbera socday dawladda kale ayaa dawladda kale wareegaya adduunkuna waa interest ama wax kala faa'iideysi baa jira dawladuhuna waxay leeyihiin interest u gooniya marka dal doonaya xiriir la sameeyaan kulli dabcan tay waxaa jirta sabab keenaysa in waddanka xiriirkiisa ay soo celiyaan ama ay runtii dhisaan ama ay wax ka qabtaan waddanka labada dhac islaafsadaan oo kale haday noqoto ama siyaasad ama ganacsi ama maxaa hayda waxyaabaha badan runtii labada dal faa'iido u noqon karaya marka kulli dabcan wuxuun baa jira ma doonayna halkan ka hordego taasina runtii waxa weeye arrimaha diblomaasiyadda ayay ka mid tahay wax walba runtii halkan kama sheegayo waxaan insha Allah rajeynayna wax wanaagsan ay ka soo bixi doonaan safarka iyo kuwa kale dowladaha kale runtii iyagana aan soo wadno oo dalkan runtii insha Allah aan jecelnahay wax ka qaban doonaan dowladaha ambassador wufti waxay la kulmeen iyadoo dekedda DP way lagu wareejinay Berbera qayb ay ka ahaayeen bal iyaga dareenka isbarbardhig ku sameeyay maadaama Ruushku horey dayactir ugu sameeyeen ama dhisme ku sameeyeen dekedda Berbera iyo wareejintii ay ka soo qayb galeen runtii wareejinta waxay dekedda Berbera 12-kii bishan aan ku jirna May waana la kulmeen safarkooda runtii uma daarnayn taa la moogta booqasho inay arkaan dekedda laakiin waxay runtii kulan aan la kulanay dekedda maalinta la wareejinayay anagoo booqashada iyada arbacadii aan nimid oo ahayd bisha 12-kii nasiib wanaag dekedii la wareejinayo oo la DP World runtii la wareegso kulankaasina runtii aad ayay ugu farxeen waana soo dhaweeyeen maadaama investment badan Soomaaliland la gelinayo iyaguna runtii tusaale ahaan baa noqoto dawo ku dhiri gelinaya ganacsatadooda kale markaan sheekaysanay si gooniya in ganacsatadooda kale halkan yimaadaan dawo wax ka qabsadaan Soomaaliland waxyaabaha badan ay runtii laga faa'iideysan karayo haday noqoto saliido kale ama waxyaabo kale oo badanba tusaale ahaan baan taa soo qaatay in runtii ay laga faa'iideysto maadaama waddanku u baahan yahay maalgashi marka runtii wax weyn baa ugu koray runtii waxay ahayd arrin runtii mucjiso ah.